deeq biyo dhaamin ah iyo qalabka nadaafadda ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ka qaxay colaadii koonfurta gobolka sool. waxaa warbixin ah murtaasi ku saabsan siyan baqaadaya wariyahayaga cabdikariin olol. hay-adda badfees oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada koonfurta gobolka sool biyo dhaamin, gaar ahaan deegaanadii dadku ay ku qaxeen ee kaamamka ahaa, kuwaas oo u sameynaya biyo dhaamin, sidoo kalena ku wareejinaya qalabka nadaafadda oo la gaarsiiyey dadka barakacyaasha ah. hay-adda noo timi saaka noo soo bilowday biyaha aan soo dhaweynaynaa, waxaanu kale u mahadnaqaynaa mahad ilaah baa iskale u celinaynaa UNICEF, wasaaradda biyaha Somaliland, iyo hay-addan maanta noo soo dirtay biyahaedii noo bilaabeen. Biyihii wayna soo gaadheen oo cuntada dharkayn baanu nahay, ay jahajadaas biyaad noogu keenteen ee maanta noo bilaabmay, waa idinku mahad celinay. hay-adda UNICEF iyo hay-adda biyahana soo gaadhsay Bafdeeso iyo wasaaradda biyaha Somaliland, waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. waxaan kala codsanaynaa dadka meesha jooga iyo waxa naloo keenay, aad iyo aad bay u kala badan yihiin. aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Bafdeeso iyo wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo iska kaashaday mashruucan in dadka la gaadhsiiyo biyaha. waxaweye walaale, waxaanu nahay dadkii ka soo barakacay magaalada Xidhxidh, waxaanu joognaa kura garayo biyihii hay-adda biyihii maanta waa naloo keenay, waanu cabnay, waadna aragtaan, waad mahadsan tihiin boqolkiiba boqol. waxaan kuu sheegaaya waad aragtaan caruurayowayag iyo cagacad, wax la karsado iyo wax la huwado midna kamaanaan soo qaadan. dadweynihii reer Saaxdheer, deegaanka Saaxdheer oo hay-addaasi caawimo ama taakulo biyo ah soo gaadhsiisay, taakuladaa biyuhu ay soo qaban qaabisay ama soo gudbisay wasaaradda Somaliland ee wasaaradda biyaha, waana soo dhaweynaynaa. sidoo kale hay-adda UNICEF oo ah hay-ad iyadu mashruucan bixisay, waa u mahad celinaynaa. labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bafdeeso oo na soo gaadhsiisay deeqdan biyaha maanta, wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyo hay-adda UNICEF oo mashruucan bixisay. iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaanu idin leenahay soo dhowaada. deegaankani waa deegaan ballaadhan, dadka ku soo qaxayna waa majority, waa dadkii reer dibataageed. kale hay-adda Bafdeeso ayaa qalabka nadaafadda gaarsiisay deegaanadaasi, kuwaas oo ah jirkaamo. qalabkaas oo ah sakeelada biyaha lagu shubto, saabuun iyo jirkaamo, iyo kiniinka biyaha sifeeya, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo halkaasi ku sugan. waxaana si weyn loogu mahadnaqay hay-adda Bafdeeso. wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleban Yuusuf Cali Koore, hay-adda UNICEF, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in biyahaasi halkaasi lasoo gaarsiiyey iyo qalabka nadaafadda. waa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socota hay-adda Bafdeeso. hay-adda Bafdeeso oo na soo gaarsiisay alaabta hygiene-ka ama alaabta nadaafadda, oo ay ka mid yihiin baaldiyo, bahalaha biyaha lagu dhaasado, saabuunta dharka lagu dhaqdo, iyo weliba kiniinka biyaha sifeeyaha iyo alaab kale. annaguna waanu ka gudoonay hay-addaasi. horey waxay noogu keentay biyo dhaamis, hay-adda Bafdeeso waxay noogu keentay biyo dhaamis. mashruuca dhammaantii waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda biyaha ee dowladda Soomaaliland, waxaa maalgelisay hay-adda UNICEF, waxaa fulinta lahaydna soo gaasay hay-adda Bafdeeso. waana ka gudoonay jirikaamo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. annagoo ah mas-uuliyiintan hay-adda Bafdeeso, waxaan u bilownay biyo dhaamis. waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland, hay-adda UNICEF, iyo annagoo ah hay-adda Bafdeeso oo ah dadkii fulinayay biyo dhaamiska. bismillaahi raxmaan raxiim. annagoo ah mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Bafdeeso ee hay-adda maxalliga ah, waxaanu maanta daaha furaynaa mashruucii biyo dhaamiska water tracking-ka. waxaanu u bilownay biyihii, insha allahu waxaan rajaynaynaa muddo bil ah inay biyahaasi u socdaan. cabdikariin olol, SBC, magaalada Laascanood.